أول بالما سيادو أبي بالما سيادو أقول لما الحوين الجولي أروي مول حق طوبة أروي مول الحوين الجولي أمرت من مول حق طوبة أبو مغا على ديري أمول مغا حوين كاية عربة ولا ليال وتينا يسكين برو حنا لين لي راسيال عبد الله اوري وجره او تاج المشرح كرسيغا قبل تورا وجير لين ري وجيره لكن ما انت سياسه ام ايمان ما انت وحنو ايمادي ان كا قيب قاتو دلن يردينا قرو حسن او دداالي او وح برتي او ما انت قلي جبنا ان ام شحردينو او ندعينو او لا فرحنو ايغا يا والدكود اي فاميليادود اينو تويني marka waxa aad sentiin waxa kala rabaa in aan ka sheego dadka xildhibaanadeena gobolka laga soo loobtay laga soo doortay qaar ahaan honorable qolosh iyo honorable keenan kaalinta ay ka geysteen college la furay wax aad u muhiim weey dadkeen aan ku dhiiri galay in la wax la barto in la wax aan wax la barto khaasatan ilmiga ku saabsan xoolaha anaga waxaan nahay gobol xoolo dhaqata abaarta hadda aan ku jirno xoolihi ayaa naga baabaaya waxay ka mid tahay iskuullada noocan oo kale ah markii hore waxaa loo aadi jiray countiya kale Murang'a, Kiambu, Kirinyaga people used to take buses and lorries to go to school in other counties gobollo kale la aadi jiray hadda halka Linkeen marka ha laga faa'iideysto aniga waxaan in ka balan qaadaya insha Allah inaan taageero weyn ka sii geysto waxaan rabaa in jaamacad oo 4 sano la barto laga dhigo school camp. We want to make this into a full-fledged four-year college, a university that can offer a degree, because as I said earlier in the tours, this can be a center for excellence. We have pastoralists and livestock technology needs in the region, in the entire IGAD region. This place can serve the entire IGAD region. This school can serve Djibouti, Somaliland, Somalia, even Kilimanjaro, even Ethiopia, even Addis. We can get international students to come here and we can do knowledge transfer to other regions. Marka Allah yareysan arintan illa Kilimanjaro illa Jubaland illa Hargeisa illa Somalia ay dad wax barta ka iman kara dadkaas dhan wax dhaqato geel bay dhaqaan ari bay dhaqaan lo' bay dhaqaan kulligeen isku dhibaanuna meeshan hadii wax barad fiican laga sameeyo inta soqof ba inta iman karo marka aan la dhihin wajir maskaliye ku taala girif kaliye ku taala aan la dhihin waa in Kenya loo arko jaamacadan oo Kenya dhan iyo iga dhan wax bari karto insha Allah laga dhigo marka aniga waxaan idin sheegayaa insha Allah inaan xog weyn ka qaadan doono oo qasatan marka director kooda hadlaynay wuxuu yiri dhalinyaro badan oo fasalka 8-aad waxa laga yaabaa ku dhacay ama form 4 ku dhacay oo Kenya waa grade iska rabay waxa la isku afgartay fursad la sameyn karo qofkii asagaha in wax la yiraahdo remediation loo sameeyo oo ka daba tag loo sameeyo fursad la gaadho inuu qaato uu certificate course u gali karo haddana diploma uu gudbi karo haddana undergraduate ilaa PhD uu wax baran karo balaga dhawaaji taas waxaan taageer badan ba ka gaarsiisanay insha Allah waalidiinta anaga waxaan rabnaa ilmaha inaan ku dhiirigelino wax in la barto sheekadan oo waxa jirta wax ingiriiska ay dhahaan immediate gratification iyo delayed gratification sabar ilaahay wuxuu yiri inna allaha maca sabirin dabayalaha hadda way sabreen shahaada heleen waxaa laga yaabaa maanta bilaabayeen kuwa inay dhaheen maxaan hal sana meel u joogeyna wax baranayna kuwa ayagaa maanta wali suuqa joogaan kuwa la waa qalin jabiyeen soo ma marka dadka hal la dhiirigeliyo laba sano saddex sano wax badan maaha marka intii wax kale lagu ordi lahaa xildhibaanadu waxay sheegtay nasi mweshimua nasi markaan shirka ku jirnay nin dadkeena qaar lagu kari laaya inay wax bartaan oo rabaan waxay ku leeyihin community program gee livestock technician waa lagu baryaaya oo shaqo lagu heli karo marka waxaan rabnaa waxa la ilaha paradigm shift inaan sameyno oo maskaxdeena aan bedelno oo annaga dalal waxaa jira oo waxba qabanin aan xoolo caano iyo cheese soo saaro of $18 billion ka sameeya caano iyo cheese
Denmark, Finland, Norway, كل واساس مراكز سيدي وكل مركا انا سالسن وحان ربنا ان وحل السمين الى industrial farming industrial farming او ورشلاء كسمين عانين الا عانا قيلتي لألحامه او ديو دوت لو جين كرامنا ان شاء الله دادك اربنا انا نوغانك اوقبنا نقابنا او نقل ويبا بابا ايامبا انا اصول قنا حدا سوما حدا انو باهني مركا كان لدورتي كان دور شربه كان لدورني ولا دادا قنا عسبتادا شقالها دادك الروجر او ميلها ووين كشحيو مشارك وين قاتو دادك اجي حدا يكون باهني حدا انا سوني مانو حدا ايو دان انا اسكب اللابي وان ولوعي حتى كوا كالو كرسيه اتاقل هل سوضع ماذا قرآن أخرس كلمة هي ماله حاله هو باهن هذا اللي حبك ما ترسمه على المال هو باهن هذا اللي حبك ما تره أنا سوني ما نودك إن أنا لا تكبر بعدين إن شاء الله بإذن الله بالله توفيق وما تنتين متى قدام بيسو بري قضاء I'm going to sponsor lunch for the institute tomorrow for the graduates and their fellow students مكتاكا كتنجا مبوزي منا تنجا كومي Mukitaka ngamia moja, mnachukua ngamia moja, mimi nalipa. Mkule lunch kesho. Mautuombeane, sindio? Na tuombeane, tupate mvua, sindio? Ilahi roba nasi wa matinti, nizaka la khairu.